بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنو ونكسني دلهم بدأ وضي الميل كستو ودافع عالم كنقل سعوتان أكون سرد وادا برنامج كني تباح وتطبات كن أينو كو إيجي دونو ورئيسي أنو لي يرى لأنو قدوميها قربك لأن يرى ذا حزبيغا معارض كي ودني محمد صديق دمي oo dhinacayga midig fadhiya ugu horeen ku soo dhawow barnaamijka Kalsan TV atibaax waan ku dhawahay agaasibe yahii aad iyo aad runahaanti barnaamijkan ayaynu ku falanqayn doonaa su'aalo dhowr ah iyo xaaladda dhalinyarada guud ahaan Soomaaliland iyo ka xisbi ahaan doorka ay ku leeyihiin su'aashayda koobaad mudan dhame sida aad ka warqabto xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waxay leeyihiin garabo adduunka waxa ka jira dawladaha xisbiya kala duwan لما مقال حزب للي هي وحزب جاس قرب كذا لن يرضى ما هي تهاي سببته كانت إن حزبية الصومال لن أيشان قرب كذا لن يرو أديات بعض ما سنتها مدن يحيى ويدي كلام دنيا أصحاب تقال اللي هي قرب كذا لن يرى لكن استركتر ك حزبية الصومال لان أنت بعضا بحوك يا الله قرب كذا لن يرضى قرب كهوانك يو حزب جبود marka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani waa structure ahaan xisbigeega ayaa dhigaya in dhalinyarada loo sameeyo garab gaara oo ku soo bandhigan siyaasadooda aragtidooda afkaartooda iyo hadba isbeddelada jira ee xisbigu u jaan qaadayo si uu u sameeyo mustaqbalka dhalinyarada xisbi ahaan mudane lamme muhiimad noocee ayuu garabka dhalinyarada xisbiga wadani u leeyahay isla xisbiga wadani muhiimad weyn buu u leeyahay door muhiim ah oo siyaasi ah oo la xalina uu qaataa garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxa lagu aasaasay shir weyn 15kii maarij 2015kii baa la aasaasay hadda sanad guuradii labaad ee garabka ayay naga xigtaa laba bilood garabkan waxa aasaasay oo doortay lixda gobol ee Soomaaliland iyo gobolada kaleba 14ka gobol haa lixda waaweyn iyo lixda yar ee gobolada Soomaaliland dhalinyarada garabyada gobolada ergooyinka kala socda oo 500 gaari ah ayaa ku shiray Mansoor oo shir weyn loo qabtay 15 Maarij ergooyinkaas waxay doorteen hoggaan garab dhalinyar heer qaran oo ka kooban 12 xubnood oo ka soo kala jeeda dhammaan deegaanada Soomaaliland iyo gobolladaba dhalinyaradaas ergooyinka waxay cod fartaaga ay ku doorteen 12ka xubnood ee ah hoggaanka dhalinyarada heer qaran ahamiyadda uu leeyahay xisbiguna waa ahamiyadda structure iyo halkii kaga jiraan qaab dhismeedkiisa waxaan aaminsanahay inuu xisbiga wadani jidka uu jeexay dimuqraadiga ah ee istoorashada dhalinyarada ah ay ahayd kii koowaad marka laga yimaado xisbiyo iyagu gudoomiyaashoodu ay doorteen hoggaanka dhalinyarada oo iyagu u soo xuleen oo dhalinyaradii Soomaaliland ay saa u yidhaahdeen waa garabkii dhalinyarada taa marka garabkan waa garab dimuqraadiya oo qaata door muhiima oo xisbiga siyaasadihiisa marka la jaangooynayo miiska fadhiya oo gudoomiyihiisa garabka dhalinyarada heer qaran ku gudida fulinta ku jira oo qaabkaas uu dhisan yahay garabka mudane dhamme way jiraan xisbiyo kale oo dhalinyaro leh laakiin xisbiga wadani garabkiisa dhalinyaradu muxuu kaga duwan yahay garabada kale ee xisbiyada ee dhigiina ah wax cad oo la taaban kara ma noo sheegi kartaa haa wuxuu kaga duwan yahay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah wadani markiisa ugu horeysa waa garab horta dimuqraadiya oo xisbigu u aasaasay siyaasiyan inuu dhalinyarada Soomaaliland u matalo waxa kale oo kaga duwan yahay annagu waxaan qaadanaa door siyaasiya oo xisbiga xagga dambe kama joogno ee marka siyaasadaha la jaangooynayo miiskan joogna oo dhalinyaradii baan ku matala baahiyihii dhalinyarada ku hadala barnaamijkii baanu saameyn ku leenahay dhalinyarada ee xisbiga ayaanu saameyn ku leenahay xisbiguna markiisa hore ayuu kaga firfircoon yahay dhanka dhalinyarada xisbiyada kale hoggaanka dhalinyarada ku jirta gudida fulinta dhalinyarada ku jirta golaha dhexe dhalinyarada ku jirta structure-ka guud ee xisbiga oo dhan dhalinyarada ku jirta taa ay ka midka yihiin waa ta ay kaga duwan yihiin xisbiyada kale saameynta ugu leeyihiin xisbigooga
inay iyagu ay noqdaan structure ku dhex abuuran oo ku dhex samaysan oo qaata doorkiisa siyaasiga iyo roolkiisa. Marka tusaale ahaan garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani oo kale wuxuu kaga duwan yahay garabyada kale. Waa garab saameyntiisa iyo siyaasadiisa iyo awooddiisa iyo structure-kiisuba si toosa ay u qeexan yihiin oo xisbigana kule awoodda ay ku leeyihiin hoggaanka kale iyo garabyada kale haweenkoo kale iyo structure-kaasi saasuu isugu dhisay. Mudane dhamme, in fara badan dadka dhaliila siyaasadda xisbiyada Soomaaliland waxa ay ku doodaan in aanay xisbiyadu lahayn siyaasad cad oo qeexan oo ay ku kala duwan yihiin xisbiyadaasi dhalinyaradooda. Maxaad isleedahay xisbigiinnu waa u hayaa dhalinyarada Soomaaliland ee haatan jirta ee dhibaatada fara badan ay ku gadaaman tahay? Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yaxye. Anigu su-aasha kulama qabo xisbi ahaan, anigu waanu ka duwanahay. Waxaanu kaga duwanahay barnaamijkaygu waa barnaamij inta badan fokuska saaraya in dhalinyarada Soomaaliland noloshooda wax laga bedelo oo la sameeyo shaqo abuur rasmiya oo la taaban karo oo la sameeyo mustaqbal kan ka rajo duwan oo ay kaga duwan yihiin mustaqbaladii hore ee soo maray dhalinyarada Soomaaliland ee shaqo la'aanta baahsani ku xirnayd ee tahriibka lahaa. 70% baa lagu qiyaasaa inay ka yihiin dhalinyarada Soomaaliland bulshada dadkooga. Xisbiguna barnaamijkiisa guud ee manifestada ku hogaaminayo waa barnaamij saameyn ku leh dhalinyarada Soomaaliland in mustaqbalkooda wax badan laga bedelo dhinacyada waxbarashada, dhinacyada shaqo abuurka, dhinacyada xakamaynta tahriibka oo kale, dhinacyada kobcinta ciyaaraha iyo sportiska, iyo ka qaybgalka siyaasadda. In dhalinyaradu ay siyaasadda qaranka ay ka qaybgalaan oo ay door muhiima ku yeeshaan oo ay jaangooyaan mustaqbalkooga iyo mustaqbalka qarankaba maadaama yihiin dhiig cusub oo ay yihiin dadkii xooggii ahaa qaranka ee waxbartay ee runtiina loo baahan yahay in qarankan iminka iyagu mas-uuliyaddiisa ay tunka saaraan. Dhinacyada kobcinta dhaqaalaha oo kale, dhinacyadaas ayuu barnaamijka xisbigu wax badan ka qabanaya saameynta ugu weyn oo dhalinyarada ku siiray. Mudane dhamme, weli waxaanu ku gudashanaa barnaamijkeenni tibaax, waxaanu kaa wareysanaynaa waa xaaladda dhalinyarada gaar ahaan maadaama aad waad guddoomiyihii garabka dhalinyarada tahay ee xisbiga Wadani. Haddaba mas-uuliyadda ku saaran darteed, garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ma yahay mid isku xiran oo nidaamka maamul iyo qorshe leh, mid heer tuulo, heer degmo ilaa heer gobol oo dalka oo dhan ah? Aad baad umahadsantahay Yaxye. Structure-ka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani waa heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo laamaha dibadda iyo laamaha gudaha. Structure-ka guud waxaa xisbiga uga mas-uula siyaasadda dhalinyarada. Garabka dhalinyarada heer qaran oo leh heer iyo waxa weeye siyaasad gaara. Isku xubnaantuna headquarter-ka dhalinyarada heer qaran laga maamulo ee hoggaanku fadhiyo ee siyaasadaha dhalinyaradu kasoo fulayaan. Waa maamul daadejintiisuna ay sii maraysaa garabka dhalinyarada gobolka Maroodi Jeex oo kale, garabka dhalinyarada gobolka Awdal oo kale, deetana garabka dhalinyarada heer qaran, garabka dhalinyarada heer gobol, garabka dhalinyarada heer degmo iyo garabyada dhalinyarada laama dibadda. Saasaan isugu xidhanahay. Xafiis xarun guud baanu leenahay. Structure-kayguna wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood oo hoggaana iyo 7 xubnood iyo 5 xubnood oo xeerku xaq u siinayo guddoomiyuhu shirweynaha kadib uu ku soo kordhiyo. 17 xubnood ayaa garabka dhalinyarada heer qaran ah guddidiisii fulinta ee sare, guddiyo hoose guddo hawleed ayaa jira, garabyo dhalinyaro gobollo oo iskood iyaguna gobolkoogana hoostaga garabka dhalinyaradana ay xiriirsa ku wada leeyihiin, garabyadii dhalinyarada degmooyinka Gacalibaax oo kale, 26 Juun oo kale, Maxamuud Heybe oo kale oo iyaguna gobolkay ku xidhan, iyagana ay laamuhu ku soo xidhan yihiin. Marka hadda structure runtii sidaa u dhisan oo wada shaqayn buuxda ay ka dhaxayso ayaanu leenahay siyaasiyan xisbiga oo hoostaga hoggaankiisa. Waqtiyada qaar waxaa la sheegaa in garabka dhalinyarada xisbiga Wadani keliyata ay ka shaqeeyaan uun ama ay ka firfircoon yihiin inta caasimada joogta. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
runtii horta caasimadu shaqooyin badan baa ka dhacaa garabyada garabka dhalinyarada heer qaran xafiiskiisa ku yaala heer kwaatarkii goboladana waxaa ku yaala garabyadii dhalinyarada ee gobolada wuxuunbay iyaguna saameyntooda ku dhacaysaa garabyada dhalinyarada gobolada hadba shaqada jirta iyo howlaha ka socda laakiin anagu de si guud baanu isugu dhanna email group baanu leenahay xidhiidh baa naga dhexeeya joogtaa garabyada dhalinyarada gobolada iyo heer qaran xafiis baa shaqada qabanaya marka firfircoonidaa kalead arkaysaa waxaan filayaa inay tahay uun hoggaanka hargeysa degan ee xafiiskiisa uu headquarter ku hargeysaya garabka dhalinyarada heer qaran taasuun bay aniga ila tahay laakiin dee guud ahaan dhalinyarada xisbigu shaqo wacan bay wadaan door muhiimana way kaga jiraan xisbigadhamme dhalinyarada soomaalilan ma qabtaa maanta in ay duruuf xooggan oo hadday dhanka dhaqaalaha tahay hadday dhanka tahay siyaasadda haddii tahay dhanka waxa weeyaan shaqada intaba in ay duruuf xooggan dhalinyarada soomaalilan ay maanta haysato waan qabaa oo dee waxa weeye dhalinyarada soomaalilan maanta halkay marayaan waxay marayaan meelihii meel meel aada u argagax badan shaqo la-aanta maanta jirta waxay maraysaa meel heer sare ah meel sarraysay maraysaa niyad jabka dhalinyarada haysta iyo mustaqbal badan oo aan u muuqan oo yididiila leh ayaan jirin waqtigii xisbiga kulmiya ololeynaya manifestadooda taariibka oo kale hadda wuxuu maraya halkii ugu sarreysay soomaalilan waxaa intaa ka baxaya dalka dhalinyaro fara badan oo taariibaysa oo u hayaamaysa dalalkaa shisheysa ee u helaan mustaqbalkan ka gedisan waxbarashadii oo kale oo iyaduna aan meel hoose oo aan wax badan laga qabanan intay xukuumaddani jirtay niyad jabka iyo dhalinyarada soomaalilan mushaakilaadka nololeeda ku xeeran wuxuunbay muujinaysaa dalka mushaakilaadka ka jira haddii aan shaqo la-aantan wax laga qabanna sida fulkaanahay qarxi doonta dhalinyarada sanad walba waxaa soo qalinjibinaya kumanaanba jaamacadihii kasoo baxaya dugsiyadii sare kasoo baxaya suuqa isugu imanayaan mar haddii aan dhalinyarada loo hayn mustaqbal lagu jiheeyo iyo mustaqbal loo abuuray oo shaqo ay ku foofaan waxay keenaysaa in dhalinyarada soomaalilan xooggeeda ay ka baxaan meesha mustaqbalka dhow inaga xisbi ahaan waxaa prioritiga la siin doonaa waxqabadka koowaad dhalinyarada soomaalilan si loo badbaadiyo mustaqbalkooga oo taariibta loo xakameeyo shaqo la-aantan baahsanay jirtana loo soo koobo loo yareeyo wax badanna laga qabto dhalinyarada dhinacyan siyaasadda dhaqaalaha dhinacaas wax badan laga qabto ayaa qorshe ahaan anaga xisbigeygu yahay wuxuun baan odhan karnaa maanta halka ay marayaan dhalinyarada soomaalilan waa meel runtii argagaxleh oo u baahan in wax laga bedelo waxyaabaha niyad jabka ugu weyn ka jira ee xisbigan kulmiyay xukuumaddiisu dhalinyarada dhibta soo gaadhay waxaa ka mid a oo kale cadaalad darada cadaalad darradu waxay maraysaa halkii ugu xumaydoo laba inan oo dadaalay oo isku ardaya oo waxbartay oo isku kalaaska soo baxay oo isku kursi fadhiyey oo gradekooga waxbarasho iyo dadaalkooga uu kala dheeriyey ayaa kii dadaalay uu ku hadhaya hab cadaalad darro ama hayb ha noqoto ama kan kale adeerkii iyo xukuumadda xilkahay oo kaxeeyey ha noqoto ama taas cadaalad darradaasaan unugu doonna wax laga qabto oo dhalinyarada ceelaaya ilaa iyo lagu yaacto ay u sinaadaan fursadaha shaqee hadba jiro oo cadaalad lahayn oo labadii inaanee saaxiibka kalaaska kasoo wada bax aan loo kala abtirin laakiin loogu kala abtiriyo uun dadaalka isdheeriyeen waxbarashadooda iyo tacab dee dalkana in la wada leysaa loo dareemo maanta taasoo dalkeena ku badan oo meel xun ku maraysa ayna nugu doonna in la xakameeyo xisbigayguna diyaaru yahay in dhalinyarada soomaalilan ay cadaaladda shaqo iyo cadaaladda nololeedba u sinaato dhalinyarada soomaalilan waa tahay mudane dhamme garabka dhalinyarada ee xisbi hebel waxaa la maqlaa keliyaata waqtiyada doorashada ay soo dhow yihiin in badan oo dhalinyarada aqoonyahanka ah waxa ay ku doodaan in dhalinyarada xisbiyada mas-uulka ka ah in aanay danta dhalinyarada u ordin balse ay ku sugaan xilal uun haddii xisbigaasi uu ku guulaysto in iyaga loo cimaamado arrintaas maxaad ka leedahay garabka dhalinyarada ee annaga xisbiga iyaga waqtigii doorashadu soo dhawood horta lama dhisay oo garab siyaasi structurekeyga ku jiray markii xisbiga la aasaasay kumeelgaadh buu jiray xisbiguna waa xisbi cusuba oo waxa weeyaan xisbiga wadani
تلابوين كو قاضي يو ورمركو سمي يو مركا ديك تمددو تشري بابا كالوين قرب كالوا قرب لا أساس ما يحسبك مركي الدنبا كمل قاري كي مكبو حو مارج 15 كيدي 2015 ايا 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 لرسالة بسانكو ايا لوقف تشربويني كونغرس بوبي كوات يشانتا سناها مركا ساسو كويمي ساسانو كوبيسي هاي دمناها قرب لورد سيو على رأيو اللي بقوله إن دورش هذا لكن هو جرب لورد سي المستقبل كده ليه هذا السؤال اللي هو هبا يو أو المقدوم مظلة مصابن لقى أفكار ترى ليه هذا يعرف تدو ده أقوم تدو السؤال اللي هو هاد بوحي وحلك كيف ترى أيو جرب حس بقى كل راح صعب طبعا ليه هذا محل واقع مني محل كيف ولاية برنامج كم حاول ترى وآه جرب كل الله يعطيك اللي هذا السؤال اللي حس بقى وصور لنا يا رتي هو حفيز كيسي مرني هو كان كا قابقة أو شقينية إن هذا إلا هدو تري أو سومالي لان مستقبل قد أني هذا كنت ذالي إن الفريسيو ميل وحوي أني هذا كسي نجات أو يديدي إن رجع حزبك كل مية دوام بهذا مركي أتقول لي لي سي إن قدومي حزبك اسمه سبيه عبدي ويسقى صوا إمام ضي أرنت هسي ما حد كل هذا أنتي دكمانا دليلي أو دليل ما يهين لكن ده وحي هي وحشة وحن بانو شيء إني إن ده اللي يرى ده هل كل لغة سمي لها مدار حرة أو يوم بسكو دور تاني كل حشان هو كان كوب لو سمي ييون حفلة لو بفور ديني هو كان وصار السي قدوم يحسب وان ديمقراطي هاي وان ديمقراطي هاي هو كان كان ديمقراطي هاينا وها هو كان وقدوم يهو سمي ده اللي يرى ده أنا دي أنا وحنا وتعالى إن اللي يريد السومالي لان حسبية ده أي كتيران إن سامين توضي عشان أو أي عشان حرية توضي حسبي أو أي عشان حرية توضي فكر أو أي عشان إن يجو ستوران كران لغا دوران كرو لحدود أي ترتمي كران لما موتين كرو ديمقراطية إيو بحويان وحوضة لحانشو أو وحي آني نقون ينون تين لأولوريي أو للي أمدا كلمين كران مارك أنا وحر كوكا لدوانا قرب نوع قرب ديكتاتور ولا وسمي وسمي يبدومي ويبدأ اسمه الله مع حابي أو مثلا حسب جوجا فهو قارتاي قرب نوع قرب ديمقراطية ويربوين كل لحم قبل السومالي لأن تسكوي ما بين حسب جاب اللي يرادو أي قبضتين كونغرس أي دورتين هو كان كوري ودعيا نحل جا حل جيسا تتعلم مركا هو كان ديمقراطية برضو مدن الرمي وحات كل اللي لسه قدومي ها قرب كل اللي يرادو حسب جا كل مية إلا سوى إمام هذا أدق ياكو دورتي يو حي دورتي أنو shirweynihii koowaad ee xisbiga waxaan ahaa afayeenkii garabka dhalinyarada xeer qaran shirweynahaygu waxa la waasixiyay xeer xeerkayaga la ansixiyay wuxuu qoraya hadii xubin ka mid ah hoggaanka kongreska la doortay is xasilo oo dhinto ama sababo kale uu xilka ku waayo in guddoomiyuhu buuxinayo marka anigu xeerkiina waan ku dooranahay dimuqraadiga ahaa ee loo gacan taagay marna waa lay doorto afayeenkii garabka dhalinyarada xeer qaran baan ahaa laakiin ده كل مية ما ذا مقال شر لقبته ولوان سعي حركي ولوان سعي سياسة هنا اللي يرى الله دورته هو قال لكن واحد ما قش يوم إن شر اللي سوي مي ولو فول ده يلا قط معاه ده يوم هو كان كله مركا سان لا يعني إن كوكل دوني وحوي يارون إنه هو ديمقراطي أو هو هجرب يسوي ستارتي إنه هو جرب يقلا ستارتي أو قال كيس ستارتي ما حد أدوه ما أنت قعد دين كريسة حزبك كل مية إن يجو أيس كسو إمامتين بس أن دورش مش عايز كده إن ده واحد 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 عادي تكريتي دي كتومي هو صار صار إيه وكتورين يهو كان كيسة أي عادين كون قفلة أحد إنه مدعابي اللي حين تم كحبو جرب كرنا يرد هر كرنا كل مية وقصه حرام مسبيح دي كتومي تاسبي ده أحد شركة لكن لقبتي وهو هم شركة سوار كنا اللي يرد كل مية وهو صعب كلام تومي هو كان كي وكتومي هو كتورت sadka warqato dhalinyaradu waa kuwa ugu faraha badan leed codaynta dalka kaalinta koobaad kaga jira adiga ka gudoomiye ahaan maxaad sleedahay ku kasbo doorashada soo socota dhalinyarada Soomaaliland anagu waxaan ku kasbanaynaa dhalinyarada Soomaaliland xisbi wadani oo ah xisbi isbeddel doona oo xisbi barnaamijkiisu u yahay barnaamij Soomaaliland mustaqbalkeeda wax badan ka bedelaya oo saameynaya gaar ahaan dhinacyada dhalinyarada wax ka qabanaya ee horumarka dhaqaalaha dhalinyarada dhinacyada siyaasada ee xakamaynta tahriibka iyo shaqo abuurka dhalinyarada saaraya saameynta ugu weyn iyo talada arrimaha koowaad ee wax laga qabanayaa ay
يهين أرمها لم يريد السوبال لنسي مستقبل كوبو أحلو كبدلو حسبي قاسر ونقو ودنا حسبي وحانو ودنا عليه يول قيحان إيو هدف وبرنامج كيسو يهي سيدي سوبال لان أي وقرد إلها يسبدل سامي لم يريد السوبال إن ساد كور قبتو إن فربادان حسبي قينا وحالو قدر إلا حسبي قبيالة دينو يهي أرنتاسي مقوم مغطا ديك ما يعني إيما مغطا وحويان وحسبك السومالي لانو لما كنت باري إلا قلبات وانا حسبي لغو أمكي ولغو أساسي أراكتي إيما بعدي أقول يهانك فكري مركي دمان حسبي سكو بدشري وانا حسبي صلب الله عران وحوي هقانك أوكر هقانك حسبك معارتك أحيو الثاني المركي اللي حدا قبل السومالي لان لأغو ديقمان كتشرين ديما تشرتو هادي قرب كران يريد هاي القرانو كرا عليكتو هقانكيس دقمة أن كتشرين ما تشرتو وأنا حسب الديمقراطية وحوى فران ومدار فران له ولو سوق الرئيو أنا عد قارنا لحين أنا عد قارنا وحبناين وحضرك كرت أوكل حرسي على حاجة حسن وجميع حسب حسب وقت وقصو بيرو ودكت هذا أنا دور كوكعي يا ري يسامين تكون لي حيل قوي أذكرن كرت وحوى يا المركا حسبه وحسب جاف فران سومال لاردون وفران كمان تكو صابيري وسامين تكو يلان أي واركينو كبري كو صابيرة وفران وحوي وأنا حس بقى سلك بالعرن السومال لان ربنا كتشرتو ده كتأميز حس بقى كل مية نقدر يراك إسقى وحوي جيبي جيسي بهو جان كيس وحوي يعني وو وأنت هلا ترفيه السومال لان يبين حيده كمان مقطع كمان يكتشر أنا جن حس بقى يقو تاني آهان ولكن الدنيا لا تبقى كحيانك إلا حبناها كده هجانك وحكوش حاسين كده من السومال لأن عدوا البرس كده حركاس وأنا بحوي سين أوباهن هاي وحنا أوباهن السومال لأن إن نقطه سومال لأن لو دللي هاي سومال لأن لاس عارض إلا يبورنا وحوي لغوض مقنعيو والسامين تري سياسة دي إن لو دللي حسبي دي إن نوح أوباهن إن نظام مدراء مدوه يسومال لأن يجان ندي بشوي كده أكو كل ما وكم النقطان وكو الطوضان وحوى أهل كله سكوكينو أفكارتي أركتيه لما أمد وضع حسناي لكن أنا نقول إن يروجار أو إن سقطي ما ده لكن فكرت أمد كان سال كم أمشي وتبريد ويتو إن واحد حزبك كل مية أذكر عليه شيء كقدوم يهان إن لن يرفع ربضاً أو حلال كهيسة دولته حزبك كل مية الله ما جعابي شدوا أكل الدعوة يا دوجد بسين لا ما هي أدى دولته أرنت هالسؤال كيف يكون دم بيسي محاسد إنك قبصامي؟ رنتي ده أنا قرأت واتشيب كانوا جوديني لو حايد إن هاك هي شروع طالك دستور كين أنا قلتهم وين ولا إلى عشانه معارض يمحاف حكومة هي شعب إن أشخاص تي أنا ده هاي اللي تقرينه أنا قلت لهم عمله هاي ده مصبيه حلال حكومة ده كهيو شقارة شقارة وأنا هاك شقارة dowlad iyo constitution keenu oo golaaneynin in iyagu xilka haya xisbigan xilka qaban kara marka waxa ay saddex xubnood oo garab qalinayay qaran kulmiye guddoomiyuhu sameeyay kamida waxaan anagu u gudbinay oo xaq u lahayn hay'adda shaqaalaha dawladda adbu mahasiin yahay guddoomiyeedu sharmaarke oo madu guddoomi waan ka garaabay runtii waxaan ahay wax Soomaaliland oo arkaysay inay ku tahay sharciiga ay ku tahay waxa weeye ceeb oo ku tahay in baalmar dastuur iyo sharci in qof شقالة دولدين وحوية يعني ومدى نحو هو شقيني اللي هذا الحسب هبل كانوا عالم كيس قادوا اللي حلك قبوا أنا قرب كي قال لي هذا شقالة كمتشو شقالة دولدين كمتشو ودك شعب أهل قف ولبا ودي السعودية الجنوبية إن حسب لما عارف كأو حكنا نقول وحكنا نسوا وسياسي أمير مركي واحد حق ولا حاجة مركي لما قاعدين يسعسي لأن مصابين وحنا تاني ممكن تبيني هيدا كشقالها وان مقلي سحرت قارس عسلي لكن هذا كل مية مرة وربا وحكم ملية الحكومة ويسكون من المال وحويان أجاسمية شيء جود شقاله قال إن جود الدحيح معارض محافظة لما أنتوا هذا الحب مرة بدنا كم ده يكون ملية حسبي ولكن أنا مرة وربا ده وحلو يجي له عدة حكومة شقاله كهس شقاله حكومة كم ده إنه ده سدح الحسبي سو مال لامع إن الحسب جاره كم المنار كشقه ولكن وين الشيء جينا العدي أي شغلة فلانة
waanu u gudbinaynaa waanan dee somalilan dhan baana arkay soo taas ceeb dhacday bay ahayd runtii kulmiyadaba ugu noqoto fadeexad weyn bay shaqaalihii qaranka inaga dhexeeyey cashuurtii laynaga qaada ku shaqaynayay ee loo baahnay transparenty inay noqdaan in xisbi gaara qaarkood u shaqeeyeen weliba waxay arka qabteen dee ceeb ahayd taana waxaan u gudbinay hay-adda ku shaqadaa hay-addii waanu sugaynaa weli sharmaarke xubnaha ku haray shaqaalaha dowladda weli kusii jira garabkii dhallinyarada kulmiya waxaanu ka sugaynaa fulintii waraaqdii aan u gudbinay cabashada ahayd inu ku gudbinay de sharciga ahayd inu tallaabo qaado oo ummadda loo soo bandhigo oo la tuso la idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel waa laga saaray shaqaalihii dowladda mushaharkii bayroolkiina waa laga jaray wuxuu isugu bayray inuu xisbiga mabaadiidiisa siyaasadiisa ula dhacsiyo ka midka yahay uu shaqeeyo laakiin xafiiskii inaga dhexeeyey uu ka baxay waxaan ka sugaynaa de sharmaarke oo weli aan caddaynin laakiin waxaan filaynaa in ay iyaduna dabagelkeygiiba wadan ku noqonaynaa annagaa ku noqon doonaa insha allah gaar ahaan de waanaan soo weydiin doonaa haddii laga saarayna de waa arrin wanaagsan haddaan laga saarayna dib waan ugu noqon doonaa annagaa ummadda u sheegi doonaa yimidi in badan waxa aad ka mid tahay xubnaha xisbiga wadani dhaliila xukuumadda soomaaliland iyo xisbiga kulmiye maxamedow maxaad hal iyo laba dhaliilo u haysaa welibana dhinaca dhalinyarada waxaan u haynaa hal iyo laba dhaliilo dee xukuumadda xisbiga kulmiye intii ay jirtay wax dhalinyarada mustaqbalkooga laga qabtay oo rasmiya oo la taaban karaa ma jiro ha tirin shakhsiyaadka shaqo tegid hebel baa meel la geeyey hebel baa la shaqo geeyey hebel kalaa ka shaqeeya wasaarad hebelayo iyo hebel kale agaasimo laga dhigay maaha arrimuhu waxa weeye war dhalinyarada soomaalilan mustaqbalkooga nolosha waxaa iska bedelay maxaa shaqo abuuri la sameeyey mashaariicii dowladda soomaaliland ay samaysay intii xisbiga kulmiye jiray intee la badbaadiyey tahriibtii inteebaa aynu waxa weeyaan dhalinyaradeenii aynu u samaynay waxa weeyaan isbeddel horumar iyo mustaqbal tahriibtu halkiibu taagay uu ka sii daray waagii kulmiye lahaa udubway tegaysaa tahriibin walaal hadda haddu ka daran yahay kumanaanbaa maxaa wiilal iyo gabdhaha guri kasta waxaa ka barooranaya intaasoo hooyo lama xakamaynin lama joojin shaqo abuur iyo mashaariic iyo barnaamijyo lama samaynin cadaalad daradii ugu weynayd inay taagan timaada dhalinyarada soomaalilan ku dhacda dhalinyarada soomaalilan ee siman ee isku aqoonta dee waxa lagu kala xulaa lagu kala kaxeeya shaqada lagu kala geeya hayb iyo ina hebel iyo wasiir hebel baa xiga iyo hebel bay iskaan taa umaynaan doono loomana dirin loomana baahna dee waxaa loo baahan yahay xukuumad iyo xisbi ummadda dhexu ah marku xilka hayo dhalinyarada soomaalilan dhexu ah kan reer awdal iyo kan reer lascaano iyo kan reer hargeysaba xuquuq iyo xaq siman ay wada leeyihiin xukuumaddanina runtii way ku guuldaraysatay inay dhalinyarada soomaalilan mustaqbalkooga ay wax ka qabato halisihii ku xeernaa waagii ay mucaaradkeedii tartamaysay waana ku fashilan waxaan inagu baahannahay anagu xisbi ahaan in isbeddel muuqda laga qabto arrimaha dhalinyarada ee u baahan in maanta mustaqbalkooga laga hagaajiyo ee hortaagan caqabadaha ah in laga hor qaado oo laga riyo ugu dambeyntii inagu oo kusii dhow gabagabadii barnaamijkeena raje intee leeg ayaad ka qabtaa xisbiga aad ka tirsan tahay wadani in uu hoggaanka dalka ku guuleysan doono si adiga ka dhamme ahaan hamigaaga siyaasadeed ilaa halkee buu gaadhsiisan yahay in uu hoggaanka dalka ku guuleysan doono si adiga ka dhamme ahaan hamigaaga siyaasadeed ilaa halkee buu gaadhsiisan yahay hamigeyga siyaasiga ahi waa ka anigoo dee soddon jira hadda soddonkii gale maanto aan ku soo bilaabay xisbiga anigoo dhowr iyo labaatan een ugu soo badheedhay een weliba mucaaridkana ku ahay weeye horta aniga hamigeygu inaan ilaa ka gaadho heer hoggaamineed iyo mustaqbal fog oo shisheen oo waxa weeya dee gaariya ugu abuuran ta guusha waxaan aaminsanahay aan ku kalsoonay xisbiga wadani guusha sanadkan doorashada ummaddu dee waxawe shacabku waxay dooranayaan horta isbeddel iyo soomaalilan dubudhacan iyo shan iyo labaatankan sannadood inta ka badan ee aynu ku jirno waxa weeye dubu socodka in hore loo socdo in qarankan ibtilaaf loo raadiyo in dhaqaalihii qaranka la kobciyo in musuq maasuqan xadhkaha goostay iyo waxa weeyaan in la joojiyo oo la jaro oo la yareeyo oo waxa weeye soomaalilan la gaadhsiiyo baraarihii barwaaqaba xisbiguna taa wuu u qorshaysan barnaamijkeedii wuu hayaa waxqabadkeedina wuu hayaa horumarkeedina wuu hayaa ummaddana taasaanu ka yibinayna aanu soo bandhigaynaa waxaanu ka yibinaynaa laba musharax laba digtoor baanu ka yibinay anigu saddex baanu yibinaynaa
waa xisbiga xisbigii wadani waa xisbiga ballaaran ee Soomaaliland ka mid ka tahay ee quruxda leh barnaamijka barnaamij dhisan oo xooggan oo baahi kasta oo la tabo intii ugu badnayd ku urursanta iyo sidii looga jawaabay waxa kalaan iibinaynaa labada mashaariic دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله هي دكتور محمد علي لبدا دكتور نور يبينينا ويا رجل ما كفلان أقوم كفلان لا هي نور يبينين أنت هذا مركز كوك جيسان كوك دوينة حسبية ذا كلا دقة أنا لا ترتمي أنت أسمان أمدنا الله أنها كود دورتا وكوكا سؤال شيء أقول ضم بيسا وما حي فرنت ما أنت حزبك كل مية هي حزبك وعد أثر كانوا مرينا سا حرام مرينا يا فرنت وجوه يعني أمرينا يا وحويان إن waxa weeyaan ay noqdaan xisbiga dhalinyaradu ay saameyn ku leeyahay saameynta sheegay waxa weey saameyn siyaasi ah oo dhalinyarada Soomaaliland albaabkooda ay furay sidii xisbiga mucaaradka ee wadani uu ugu sameeyay platformka siyaasiga ah ee fulintane ee hoggaan kale ee garab kale ee dhismihiisu yahay bilow ilaa dhammaan ee dhalinyarada Soomaaliland afkaartoodi aqoontoodi ku ururayso inay kaga daydaan oo dad aan maran oo isaa sameeyo dhalinyarada Soomaaliland sameeyo su'aasha aan ku sii darsanaya waxay tahay in far badan waxaad ka hadashay xisbiga kulmiye dhamow ma xisbigi kale ee saddexaad ee u cid adigoo hadal haya lagu ma arag adigoo wax ka sheegay lagu ma arag adigoo wax ku amaanay lagu ma arag xisbigi u cid halkeeba ku dambeeyay isagii dhalinyaradiisiba waa xisbi mucaarid ah oo aanu mataanaan horta labada dhinac kasta labada xisbi mucaarid ba dhinac taagan oo iska soo horjeedaan muxaafad waa xisbiga dhisan ee u cid dheera ee gudoomiyahay musharax Faisal Cali Waraabake yahay ee dadkiisa mucaaridka ah ee hadda qaadanaya ee kubcaya ee dhismayay muddo inuu sidii hore ka soo doogayo marka si kale uma ilo siin challenge-ka ugu weyn baa kulmiye iyo wadan ka dhacay marka uu cidna inuu doorkiisa qaato siyaasiga ee xisbi oo saddexda xisbi dadana saa ku tartamaan uun baa muhiim laakiin de ilo kale ku jira ma jiro yahay dhanki dhalinyarada xisbiga uu cid ma ku muuqdaa in uu ama sida kulmiye dhisan yahay ama sida wadani uu dhisan yahay garabka dhalinyarada ee uu cid gudoomiye horta waa jira firfircoon oo saaxiibnimo gudoomiye ka laakiin de structure ay doorteen iyo hoggaan kale oo jira waxa weey samaysteen anigu ma ogi wuxuu baan ka warqabaa ilaa hadda ka kulmiye ee maalintii uu musabbixii sameeyay iyagana waxaan rajaynaynaa inay isdheeli tiraan dhalinyarada saddexda xisbiyaguna garab dhalinyarada dimuqraadiya samaysteen hoggaan iyo xafiis leh oo shaqeeya oo waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliland asxaabta qaranka lagu tartamo oo la isugu yimaado oo annagana loo yimaado iyaga loogu yimaado ay madal furan noqdaan ayn doonayna waa tahay aad baad u mahadsan tahay maxamed sidiiq dhame waxa uu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani garabkiisa dhalinyarada oo wareysigaasi telefishinka Kelsan ku siinayay magaalada Hargeysa barnaamijkan waxaa idiin soo saaray maxamed yuusuf ilka caseeg waxaan idinla socodsiinayaa aniga oo yahay sheekh ismaaciila waxaan aad ugu mahadcelinayaa sawir qaarada Khadar Kaafi iyo walibana Axmed Saki iyo sidoo kale farsamada engineer Maxamed tan iyo inta aanu barnaamijkan mid lamid ku kulmayno waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aad baad u mahadsantahay thank you so much aad baad u mahadsantahay